Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawad yaal halkan waa Jamaica official. Haddii aad ku cusub tahay subscribe leh, like leh, share leh saaxiibadaada la sii wadaag. Soo muuqaal walba ku soo gaarana Daawad Gambaleelka furo oo noqo saaxiibka ugu horeeya ee muuqaalada Jamaica official mar walba la socda. Maasanid. Hadaba Daawad, haduu maanta ee buu general ka noqdo, waxaan ku soo qaadan doonaa maxaad ka taqaana James Bond oo aad aflaanta magacaas aad ku maqashaa saatee James Bond waa kuma? Sidney Reilly wuxuu ku dhashay waddanka Russia 1837. Baatankii gaar ahaan meesha iminka la yiraahdo Ukraine wuxuu shaqeyn jiray sirdoonka dalka Britain ee la yiraahdo British Secret Service Bureau. Wuxuu ahaa magaciisa saxda Sigmund Gerfage Bennell. Wuxuu ku caanbaxay magac Ice of Space. Reilly wuxuu aaminsanaa inuu basaasi karayo 4 qowdood ee dunida waqtiga ugu awood badnaa, waxaase la yaab noqotay kadib markii uu 4 dowladoodba uu ka keenay sir. Wuxuu xoog isticmaali jiray dumarka isagoo kula baxay naaneesta kale ee liira Chelmsley. Reilly ayaa wuxuu soo caanbaxay horaantii sanadkii 1920-kii, waxaana ka qayb qaatay in ninkan laga shaqaaleysiiyo sirdoonka dalka Britain, nin ay saaxiibo dhow ahaayeen, isla markaana ahaa diblomaasi dalka Britain, sidoo kalena ahaa saxafi oo lagu magacaabi jiray Sir Robert Lacour, ka oo daabacay howlgalkii xilka kaga tuuriyeen kaligii taliyihii Bolshevik ee xukumiyay Soviet-ka sanadkii 1917-kii. Inkasta oo fashilmay isku daygani, majalada London ee la yiraahdo London Evening ayaa waxay dooratay Reilly inuu yahay Master Spy. Intaa dabadeed, Eamon Vinen ayaa wuxuu Reilly u adeegsaday isagoo ku diray magaca James Bond inuu soo ururiyo xoga badan, dilal badanna geysto. Ninkan ayaa waxaa taariikhiyaanadu ku tilmaameen inuu yahay basaaskii ugu wanaagsanaa bilowgii qarnigii 20-aad. Sanadku markuu ahaa 1925-kii, wuxuu ku noqday isla waddanka Raashka isagoo rabay inuu wax kaga geysto isku daygii xilka laga riday kaligii taliskii xilliga xukumeey Soviet-ka. Laakiin markaa wuxuu noqday mid bilaa nasiib ah isagoo la qabtay, isla markaasna lagu fuliyay xukun dil ah isla sanadkaasba. Waqtigii uu socday dagaalkii Second Boer War, dagaalkii u dhexeeyay dalka Britain iyo Ireland oo dhinaca South Africa, wuxuu iska dhigay baayac mushirki Raashka oo ka ganacsada hubka si uu xog ugu helo saanada military ee waddanka Dutchka ama Holland. Wuxuu dhameeyay heshiiskii Persia iyo Iran ay shidaalku ku siinayay ciidanka badda ee dalka Britain. Heshiiskan ayaa lagu magacaab jiray Jersey Harbour. Si loo beddelo, milkiilihii shirkadda ee Alwaaxda Tabor wuxuu soo ururiyay xogta ah in militariga Raashka ay joogaan dekedda Port Arthur ee waddanka Mashuariya, isagoo u sheegay ciidanka Campetia sirdoonkii waddanka Jabaan. Wuxuu soo basaasay soona bandhigay warshaddii Jarmalka ee hubka qarsoodiga u soo saari jirtay Lira Krab. Wuxuu si mutadawacnimo ah ugu adeegay ciidankii cirka ee Royal Flying Corps la yiraahdo ee waddanka Canada bilowgii dagaalkii koowaad ee dunida. Wuxuu shukaansaday xaaska mid ka mid ah wasiirada waddanka Raashka isagoo rabay inuu ka helo xog ku saabsan hubka Jarmalku siinayo waddanka Raashka. Inta lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida, wuxuu xirtay dreeska saraakiisha ciidanka Jarmalka isagoo ka qayb galay shir weyn oo ay lahaayeen golaha sare ee hoggaaminta ciidanka Jarmalka. Wuxuu badbaadiyay diblomaasiyiin dalka Britain ah oo lagu heystay waddanka Brazil. Wuxuu isku dayay inuu xilka ka tuuro dowladdii xukumeeyay Bolshevik ee waddanka Raashka, taasoo xukumeysay, laakiin wuu ku guuldareystay. Waagaag Daawaday, waxaan filayaa magaca James Bond oo aad filmo badan aad ku daawatay halka uu ka yimid inuu ahaa nin magacaasi la dhihi jiray isla markaasina sirdoon caalami ahaa oo ilaa iminka caalamka laga hadlayo, kaasoo qarnigii 20-aad dunida aad saameyn ugu yeeshay. Ku maasinid la socodka warbixintan. Mar kale haddaad Jamaica official Daawad aad ku cusub tahay, subscribe deh, like deh, share deh saaxiibadaada la sii wadaag. Muuqaal walba suu kuu soo gaarana Gambaleelka rukumo. Maasinid.